calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furudaa oo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah war saxaafadeed ka soo baxay madasha badbaado qaran kuna baaqay sidii looga hortagi lahaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee muddo kordhinta la siiyay baaq culusna soo diray kulan ay isugu yimaadeen hoggaanka sare iyo xubnaha madasha badbaado qaran ee Soomaaliya ayaa looga hadlay go'aankii muddo kordhinta sharci darrada ahaa ee uu ku kacay golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhamaaday waxaa kaloo laga hadlay sida ugu habboon ee dalka looga samata bixin lahaa xaaladda cakiran ee uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday dalka lugaha u geliyay haddaba madashu waxay soo saartay go'aankan soo socdo kow in uu waxba kama jiraan yahay go'aankii dastuurka ku tumashada ahaa ee uu golaha shacabka xilka 2 sano isugu kordhiyey uguna kordhiyey madaxweynaha xilkiisu dhamaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo laba in uu go'aanku halis ku yahay xasiloonida nabadda iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed saddex in go'aanku yahay isku day lagu hor istaagayo dadaaladii lagu baadigoobayay doorasho heshiis lagu yahay iyo meelmarinta heshiiskii 17-dii September 4 in madashu iyadoo la tashanayso qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu joojinayo in muddo kordhinta sharci darrada ahi masiirka dalka loo afduubo waxayna ka shaqeynaysaa sidii xal loogu heli lahaa maaraynta xilliga kala guurka ahi ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay madasha badbaado qaran ka hor Axmed Madoob iyo Dani inta aysan Muqdisho ka dhoofin ayay kulankaasi kamid ahaayeen si kastaba ha ahaatee lama oga wax xigi doono Axmed Madoob waa uu ka degay Kismaayo Dani Garow ayuu u duulay xaaladda Soomaaliya ayaa sii kala fogaatay dhinaca kale Xaliima yaray doonta siyaasadda ma rogi doontaa mise way toosin doontaa guuxa doorashada ayaa mar kale waxaa ka xoog badiyay mowjadaha soo socda iyo waxa ka dhalan kara markii muddo kordhin la sameeyey Soomaalida ayaa horey ugu maamahday bowdo rageed maalinba midba qaawan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yari ayaa mar kale loo daba fadhiisan doonaa doorashada oo sanadkii hore la go'aamiyey in aan loo baahnayn guddigaasi waxay hadda qaban doonaan shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada xilli mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada badankooda aysan ku qanci karin muddo kordhinta dhacday shirkii shalay Isniintii golaha shacabka yeesheen waxay 2 sano muddo kordhin ahay u sameeyeen hay'adaha federaalka taas oo 2 sano ee soo socota lagu diyaarinayo doorasho qof iyo cod ahay waa taatika cusub oo la rabo in Farmaajo iyo saaxiibadiisa nabad iyo nolol ku legdaan dhinacyada diidan hab maamulkooda gudoomiye Xaliime yaray ayaa waxay ka tirsaneed xisbiga damu jadiid ee Xasan Sheikh Maxamuud ma kala dooran doontaa halka looga yeerayo ee Farmaajo mise Xasan Sheikh Maxamuud siyaasiyiinta qaar ayaa aaminsan in Xaliime yaray ay taageeri karto Xasan Sheikh Maxamuud una fududeyn karto dib ugu soo laabashadiisa xukunka maadaama mar madaxweyne soo noqday waxay Soomaaliya hadda taagan tahay isgoys badweyn ahi oo siyaasad doonta la wada saaran yahay degi karto haddii aan la badbaadin dalka sama u diyaarsan yahay xilligaani in doorasho qof iyo cod ahi la qabto maadaama la sheegay in aysan suuragal ahayn oo shabaab deegaano badan haystaan dhinaca kale bulshada rayidka oo kasoo horjeestay muddo kordhintii golaha shacabka ay ku dhawaaqeen shalay bulshada rayidka ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan tallaabadii uu qaaday golaha shacabka ee muddo kordhinta 2 sano ay sameeyeen ururada bulshada waxa ay ku tilmaameen in go'aankaasi yahay mid lagu degdegay caqabadna ku noqon kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliya isla markaasna dhaawici karta midnimada shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen maamulada dalka in ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka waxaana ay ka digeen qalalaasa siyaasadeed oo dalka ka dhaca waa haddii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ongolaade fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war degdega Saciid Dani iyo Axmed Madoobe oo boorsooyinkooda ka xiranaya magaalada Muqdisho isla markaasina isaga laabanaya meelihii ay ka kala yimaadeen sida Kismaayo iyo Garwe Axmed Madoobe iyo Dani ayaa goor dhow ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho
انتا ايسان كدولين كور ايا وحاشر البابد وحرن ايلا ليهين مدشا بدبادا قرن سيدا حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد عبد حانشي عبد الله يدامان مدن كمشرحين تمعارك اسلام مركاسين قوان حساسية صوصاري دونو دحوينياش بودلان ايا جبلان ايا مقدشا اساقتاق ايا كدب فشل كي كي يميد شركي اي حمر اي مادين كاس او ادحي اي مدحدا فدرالك ايا كوة دولت قبالي ديدا اسلام مركاسين مدد كرورسي او سميستي مدحوينها وقتيجي سلام مادي ايا كرسيقا كدقان محمد عبد الله فرماجو مدد كدو بل ايا كسوغناين مقدشو وحال اهل لغا مقارن امنكا ايقو حناقسن ايي كلابان ايان مقالة مقدشو حسا اهاتي واركينا هبين نما ايان كسو قادن دونا ويحي فافاهين اه اما مقور مرتياد اه اي كسو بحا مدشا بدبادا قرن داني احمد مدوب ايا مدبادن كسونا مقالة مقدشو ايقو اجوغ سيدي حال لغا قارن لها حالة عاكرن اي دورشو ينكا دلكا مدحوينها وقتي جيسا دمادي اي فرماجو ايا شالي مدالة بسانا اهي لوغو داري سيكاستا بها اهاتي لما اوغا حالة دا سيدا اي نخون دونتو فرماجو او مقدشا اوود حوغن كو هايستي اسلام مركاسينا ملكاستا عيدا مردقاي لما اوغا بمدشا بدبادا قرن اما مشرحين تا معارك وحا اتلابة دا اي خادي دونان نينا عكلا مامولك هير شبالي او كو بيري ان اي اوهم باليايان مدحوينها وقتي جيسا دمادي اما قو انكي بارلمانك فدرالك سوماليا سو دويي galmudug ayaa illa iminka ka leexleexanaysa oo wali lagu qasbaya in ay sameeyso in ay aqbasho wixii baarlamaanka ka dhacay ahmed abdi kaari qorqor wali bartiisa facebook ah kaarka ahi wali moosan ku soo qaadanin baga rasmiga ah ee madaxtooyada galmudug wali lagu madaabicin in la ongol yahay muddo kororsigii baarlamaanka federaalka soomaaliya ahmed abdi kaari qorqor waxa macquul ah saacadaha soo socdo in lagu qasbo in uu aqbalo wixii shalay ka dhacay baarlamaanka federaalka soomaaliya maamulka hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey koonfur galbeed ayaa si gooni ah u soo dhaweeyey hase ahaatee lama oga tallaabada uu qaadi doono ahmed abdi kaari qorqor oo wili arinta ka meereysanaya waraysi uu dhiibay maalin dhaweed ayuu ku yiri marnaba muddo kororsi ma soconayso oo wax soconaya ma ahan taasi ayaa macquul ay tahay in go'aankiisa uu ka dhabeeyo amaba cadaadis la saaro isla markaasina madaxtooyada galmudug laga soo saaro war lagu soo dhaweynayo wixii ka dhacay baarlamaanka shalay si kastaba ha ahaatee axmed madoobe iyo dani ayaa ka duulaya magaalada muqdisho ayaga oo aad u xanaaqsan dhinaca kale ciidamada danab oo howlgal ku laayay xubno ka tirsan ururka al-shabaab faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa danab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ahay gobolka shabeellada dhexe ee dowlad goboleedka soomaaliyeed hirshabeelle howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay deegaanka gamboole oo qiyaastii 48 kilomitir u jirta magaalada jowhar ee xarunta hirshabeelle sargaal u hadlayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa 24 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda al-shabaab isaga oo intaasi ku sii daray inay dhaawaceen tiro kale sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga loogana hortegayay weerarada xooggan al-shabaab ka soo abaabulayaan halkaasi dhanka kale ma jirto weli wax hadal ahay oo ka soo baxay kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen dowladda soomaaliya si kastaba ciidamada dowladda ayaa shalay galinkii dambe dib uga soo baxay deegaanka gamboole oo ay la wareegeen saacado kooban waxaana xaaladdu ay tahay mid iminka degan si kastaba ha ahaatee madasha badbaado qaran maxay ku dhawaaqi doonaan maxay samayn doonaan fadlan la joog calansida media oo dib ka daawo wixii war ah oo ku soo kordho wararkaasi calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka